anigoo wakiilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah in cid alaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la horkeeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhimana weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabku waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii degdeg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa cadaaladda ayaa idinka sarraysay, dembi kastood gasheen imaada, cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qancado muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayaa. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa. Intaas ayay ahayd annaga ujeeddada noogu weyn. Falkaana runtii waa fal bini'aadanimadana ka baxsan, qof bini'aadana in saas loo galana. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran, waxaana loo sheegaa dad siyaasiyiina weliba xildhibaanaa inay tageen ay rabaan inay damiin kusoo daayaan, taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarrayso ma jirto, madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan noogu ballan ah in cadaaladdii ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay. Familkana mar kale u tacsiyeynaynaa, waxaan ilaah uga baryaynaa in marxuumkiina jannada ka waraabiyo, annagana dembi dhaaf nooga dhigo. Aan usoo wada duceyno Soomaaliya oo dhan meel walba joogno, mahadsantiin. Dadku hadda waxay yidhaahdeen xaddi shire dhaldhaan ma heeso, waxna ma tiriyo, macadaa waraadiya dhaldhaantii haddaan hadal u bedelay oo baarlamaan hadii hadda yidhaahdo oo halkii hadda heesi jira hadda wax qabanaa ku daro. Marka waxaan igu soo dhacay erayadan xaq daboo la saaraa, wax ka daran mau jiro. Xilli baan isdaba qabo intaan daarkii nagu dumin aan ka doonno geeridii axmed doonkii lagu dilay. Haddaynaan isdaba qaban dulligana ka dhiidhiyin dada waxaa imaan kara daa inuu caroodo sidii duulkii nabi Nuux duufaanaa culus iyo daadina xambaariyo dabayla ina qaadaan dukun daakum inaga dhigo. Waxaan leeyahay falkaa dhacay ee boosho xil lagu gubay, lagu dilay, lagu baagadeeyey batroolka lagu shubay ninka marxuumka ah ee geeriyooday, waxa ay gelgishay damiirka ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba meel kasta ay joogaan. Aniga gaar ahaan runtii afartii casho ugu dambaysay hurdo ma lagin shalay ayaan waxaan wada ku digaaday da bulshada, waa arrinta iyada ah aan ka doonnay. Marka waxaan leeyahay arrinta iyada ah waa in sida ay tahay aan u galnaa, oo ugu yaraan qoyskii dhib ku gaaray baarlamaan ahaan aan u muujinaa walaaca arrintan waa inagu hayso. Waxaan soo jeedin lahaa in baarlamaanku arrintan iyada ah qaraar ay ka qaataan dilalka cayntaana oo ku salaysan dhinaca quursiga, in aysan dhinaca aysan sal ku lahayn diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed intaba aysan ahayn ay tahay dad fara ku tirisa. Waxaan soo jeedinayaa in wacyigelin aada u ballaaran loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa qoyskii marxuumku uu ka baxay in baarlamaanku kalo xubnaha ugu jiraan guryahooda ugu tagaan, la wadaagaan walaaca iyo dhibaatada. Waxaan soo jeedinayaa lamaanihii isdoortay wiilkii iyo gabadhii iscaashaqay warbaahinta aan ka arkayna social media, in loo sameeyo aroos qaran oo baarlamaanku hogaaminayo ayaan dhamaa soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in haddii ilaahay ku idmaayo arrintan iyada dhacday ee dibka macnaha iyo daacadda ay leedahay, caruurtii iyo agoontii uu ka tegay iyo oday iyo camoolaha ahaa aad dhegaysanayso warbaahinta aad ka dhegaysanaysan 80 jirka ah ee yidhi isagaa unba iyaha isagaa waxay ahaa, oo hadalkiisu ahaa in isagana iyo dowladda aan macnaha culays ku saarno inay ballan qaado nolosheeda caruurta 12 ah ee isagu quudin jiray. Waxaan soo jeedinayaa in arrintan iyada culayska ay leedahay inaanu sabayno. Waxaan leeyahay xeroolaha gurinta ruubay rabow dartii aan noo caqaaday, ilaahay waa noo caqaabay, waa cadaynaan dhanaa waxba aana ka waran.